dowlada shiinaha ayaa laba kun afar iyo tobankii dib u furatay safaaradeedii ku taalay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya oo xirnayd muddo ku siman labaatan iyo saddex sano wadanka shiinaha si la mid a dalalka kale ayuu safaaradiisii xirtay kadib dagaalkii sokeeyeee soomaaliya ka qarxay sanadii kun saaaosagaahan dii shiinuhu wuxuu kamid ahaa dalal dhowr ah oo safaaradahooda dib soomaaliya oga furtay shiinaha iyo soomaaliya ayaa leh xiriir fac weyn oo kumanaan sano ka hor ahaa xiriirkooda diblomaasiyadeed ayaa bilowday wax yar uun kadib markii soomaaliya ay xorriyadeedii qaadatay sannadii kun sagaal boqol iyo lixdankii waxayna soomaaliya kamid ahay dalalkii afrikaanka ahaa ee u ololeynayay shiinaha inuu boos ka helo qaramada midoobe xiriirka labada dhinac ayaa xiliyadii hore ku tiirsanaa dhanka badda maadaama soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer afrika waxayna lahaayeen xiriir ganacsi oo badda ah inka badan kun sano دولة الصومالي يا يا سندي في دوني سي هورمارين تا لا او لم بدوينتا وحانا ها نكمي دا ها لنككولو مايسكا دل هايسكا كنع بدر يو صارت دا شدالكا سندي لا سالي يا soddon iyo kow laysin oo kuluumaysi aasiisay ururka kuluumaysiga dibadda ee shi shiinaha shiinaha ayaa haatan ka mid ah saaxiibada ugu weyn soomaaliya iyagoo leh iskaashi dhaqaale iyo shiinaha oo soomaaliya ka caawiya dhanka bini-aadanimada iskaashiga kuluumeysiga e si ee labada dhinac ayaa sii ballaaranaya iyadoo maraakiibta kuluumaysiga ee shiinaha ay ka mid ahaayeen kuwii ugu horeeyey ee shisheeye ee ciidamada soomaaliya ee kala shaqeeya ilaalada xeebaha soomaaliya